qiyaamuhu waa maalin 50,000 sanadooda 50,000 sannadood baa taagnaanaysa 50,000 sannadood baa dadkan la xisaabaya 50,000 sannadood baa cadceeddu halkan taagan tahay 50,000 sannadood baad waxaad harsanaysaa waxaad xoogsatay ee hadafkaasi aad u xoogsatay 50,000 sannadood baad dhididaysaa oo dhididkaagu wuxuu gaadhayaa halka waa dunuubtaadu joogtay 50,000 sannadood baa ragga qaar hadhsanayaan oo carshu raxmaanka hadhsanayaan ay ka mid ahaayeen dhallinyaradii ku kobocday maxay ilaahay cibaadadiis madaxdii cadaaladda samaysay kuwii habeenkii istaagay ee ishooda ay ooyaysay kuwii gacantooda midig waxay bixinaysa gacantooda bidixaanay ogeyn kuwii shahwaatu nafsiga ka soomay ee naaga quruxda badan leh inta u yeedheen ku yidhaahdeen ilaahay baan ka cabsanayaa ama inantii inanka quruxda badan leh u yeedhaa tidhi waar ilaahay baan ka baqayaa ayay dhaaf kuwaasi waxa la yidhi iyagu carshu raxmaan bay hadhsanayaan cadaabkanaad ku jirta iyo waxa kana arki maayaan ka waran haddaad sileeday nolosha waxaad u baahantahay way kugu adkaatay biyo lacabo iyo sharaab iyo waxoogaa dabdabacsani inaad u samayso ka waran 50,000 sannadood haddii haraadka u kaa siiyo iyo ninka xawdka nebi maxamed ka cabbayaan haraadayninba yacni hadafka weyne hadduu lumo noloshan soka qiimo ma leh sodohday waxay ahayd masriyad markii qabanqaabadii arooskii la gaaray ay waxay tiri sheekh haddee arooskii wuu soo socdaa adiguna weligaa had iyo goor khamiis iyo cimaamadu ma kugu aragnaa maxaad xidhan doontaa waxaan idhi khamiiskayga cimaamadeeda xidhanaya waxay tiri laa yumkin habeenkaas waa inaad negtiin xidhataa negtiin aniguna markaa dee dhallinyaranadii baan soo dhaafay oo sheekh baan masaajidkii ka ahay oo odayaal fara badan baaban markaa sheekh u noqday sheekh axmed iyo ay ku jiraan oo anigu markaa aan tujiyo oo salaadii tahajudkii iyo waa islaantii sodohda ahayd waa isla mari weyne waxay tiri ma jirto arooskaasi maba dhacayo haddaadan surwaalka iyo shaatiga iyo negtiinkaa soo xidhan taradud badan baa i galay maxaa yeelaa war barnaamijka ma iska kansalaa kulligii maxaa yeelaa ma haddaan bahalkaa surwaalka xidhan karaa markii dambe waxay noqotay in layga adkaado waa iska ogolaaday negtiinkii baa laii soo tolay alaabtii baan isku dhiiji bahalkii halkaa lagu xidhan jiray xataa maxaa garafaati mayu ah garafaatay xataa waa laga xidhay wax yar waxaan marka aan diiday qofkii joogtay iyo astaqfirullah ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba oo kurba haysato ilaahay uu ka qaadaa ciriiri kasta uu ku jiro ilaahay uu ka saaraa wuxuusan filaynin uu rabana ilaahay wuu siiyaa 3 darsi oo waaweyn istikfaarta akhri maalin kasto darsiga labaad boqolaal intaad gaarsiin kasta gaarsii hadalka bini aadamka aad ku celcelin lahayd iyo waxyaalaha kale aad dhihi lahayd booskiisa waxaad ku beddeshaa istikfaarta 3 adigoo waxaad rabto qorshaystay ilaahay inaad weydiisato ilaahay weydiiso waxay doonta ahaato waad heli wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu